waxaan idinla wadaagayaa maanta qiso aad iyo aad la yaab leh. Saaka waxaa maanta duhurkii maraa ka hargeysa aan ka soo dejinay laba qof oo somalilander ah oo shaqaale caafimaad ah oo shaqaale caafimaad oo weliba kuwa darashada sare saraakiisha ah oo ah kuwa daweeya dadka gobolay ka yimaadaan aan loo eegin, dalay ka yimaadaan loo eegin, si daacad ugu shaqeeya. Waxaanu ka soo dejinay madaarka hargeysa laba qof oo aan u diray tababar dalkaa Kenya u tegayay, laba qof oo baasboorka Somaliland ku dhoofayay, laba qof oo viisaha dalka ay ku socdeen loogu soo saaray viisihii ay ku galayeen dalkaa Kenya ee ay ku socdeen. Labadaa qof diyaarad baa la saaray, waxay transit ama hadkab ku sameynayeen madaarka Xamar. 40 daqiiqo ayay joogayeen. Soomaaliya kumay socon, Kenya ku socdeen. Soomaaliya muraada kamay lahayn, umanay soconin, kamanay soo degayn, diyaaraddiiba loogu galay. Dadkii transitka ahaa ee hakadka ku sameynayay ee u socday dal kale ee Xamar, hakadka diyaaraddu kula sii fadhiisatay, diyaaraddiibaa loogu galay, baasaboorradoodii baa la eegay, labadii baasboorka Soomaaliland ku dhoofayay ayaa lala soo degay. Waa sharci darro. Diyaarad transit ah qofka la socda xaq looguma laha in diyaarada loogu galo, ama xataa haddii madaarka loo soo dejiyo transit ku yihiin, in la weydiiyo baasboor, in lala haro, in la ciqaabo, in la xiro, in la afduubo, in la qafaasho, intaas waa ka mamnuuc. Imise dal baynu u dhoofnaa oo dalo kale sii marnaa oo laynagu ixtiraama oon cidna inagu dibidaabiyey? Labadaa qof 3 maalmood ayay ku xidhnaayeen oo ciqaabtiduna ahayd ay ku timid dal aan la aqoonsanayn baasboorkiisii baad sidataan. Dal aanaan aqoonsanayn haddaan ahay Soomaaliya ayaa viisa laydinku soo saaray baasboorkiisii. Dee maxaa kaa galay dalkii viisaha lagu siiyey ee ogolaaday inaanu baasboorkayga ku galo ayaa la siiyey, kaamaanu fasax qaadan nagumana lahid. Dalal diiday inay baasboorka Soomaaliya viisa ku siiyaan ayaa kii Soomaalilan ku siiyey. Dadkaa magaalada loo dhisay, erboriyo qurxa badan loo dhisay, jidadka wanaagsan loo dhisay, may dhisanne. Waxaa laga iloobay in sharciga la baro, sharciga dadka rakaabka diyaaradaha la socda, sharciga adduunka ku heshiiyey in lagu maamulo ayaa laga iloobay in la baro. Waxaa laga iloobay in la baro dowladnimo inay tahay ta ku ilaalisa dalkeeda iyo martideedaba sharciga adduunka u dejisan. Dowladnimo ma aha dowlad isku magacow, dowladnimo ma aha 150 qof lacag siiyo waxaad tiraa igu doonta